xaalada maanta halkan aan isugu nimid oo ah nimanka odayaasha ah ixtiraamka badan aan u haynay awel ee ahaa madaxweyneyaal hore iyo niman kale oo siyaasiyiin sheegta iyo xisbiyo inkastoo dalka wax xisbiyo awa badani ayna ka jirin waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno jubbaland ma noqonayso horena waan u sheegnay xarun mucaarad oo dowladda soomaaliya qaranka soomaaliya laga dumiya ma noqon karto qarankana waa la wada leeyahay jubbalandna waa la wada leeyahay waxaan rabnaa inaan xasuusiyo saaxiibada usoo kala tartamaya kismaayo soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed hadalkaagi waxaa ku jirtay 4 sanoba doorashaa dhacda waa kugu waafaqsanahay inta hadal ee aad tiri 900 waa kugu waafaqsanahay laakiin intii baad ku xadgudbaysaa adaa ku xadgudbaya intaba 4 sanoba waa in doorasho dhacdaa waa sax doorasho kama dhicin jubbaland madaxweynaad ahayd waad wareejisay maxaad ku mareysay doorasho dhacday doorasho ma dhicin waxaa dhacay maxaan ku idhaahdaa wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudub oo dhanba halka ka jira waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso waxaad rabtaa inaad boob iyo khiyaamo xalaalayso mana xalaalayn kartid haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena waxba umaad soo kordhinaysee waxna uma kordhinaysid in lagu celiyaabo magac iyo sharafo laga yaaba inay kuu tahay waan ku ixtiraamaynaa shacabka jubbaland uma baahna benzin inaad ku soo shubto haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaaday dameero wadoo warkaa waa kaa soo horreeyey warqadaadaa kaa soo horreysay aad ku taageertay axmed madoobe hadda maxaad sheegi intii unbaad ku celin soo ma madaxweyneaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba madaxweynihii hore xasan sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee maxaanku idhaahdaa baddii iyo dhulkii iyo ciddii cerkiiba hore u gatay waxaad rabtaan oo soomaaliyaan rabaa inaan u sheego madaxweyneyaal bay rabaan 2020 inay u tartamaan waana kayru mas-uulnimay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax iyaguna taasoo kale rabaan inay nagu sameeyaan waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas kismaayo waad iman kartaan waa magaalo soomaaliya laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan haddaad odayaal tihiinna idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa haddaad maxaanku idhaahdaa si kale oo qaraabasalaan u imaanaysaan inaad u timaadaan laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan farmaajo doorasho idinkaga adkaaday intuu idan la tartamo doorasho idinkaga adkaaday mana idinka baryaya 4 sano inuu xukumo meesha waana dhammaatayba suga waxaa la waalanaysaa shacabka hala kiciyo caruurta hala kiciyana waa waxa aad ku hadlaysaan baawarka aad hadda ka hadlaysaan waa baawar baagiisa dambe uu qabiil daaran yahay waxaasina soomaaliya kama shaqeeyaan shacabkana ma marna habaabin kartaan waxaa idiin soo jeedinaynaa haddaad timaadaanna waxba soo kordhinaysaan benziin unbaa kusoo shubaysaan haddaydaan imaaninna waxba soo kordhinaysaan laakiin sharaftiinna maanta meel bay u dhacday dhulkay ku dhacday waxaa laga yaabaa anigu rag badan oo aan saaxiib ahayn oo aan taageeri lahaa inay ku jiraan laakiin maanta haddayba sharci darro taageerayaan suu madax igu noqonay ninkaasi oo berito uu maarata alxil ugu dhiiban shacabka soomaaliyeed oo arko markhaati ka noqda jubbaland dadkii siyaasad iyo shacab iyo odayaal ku filan baa jooga inay arrintooda xalliyaan waxa kharibayana wuxuu ahaa faragelintiina bannaanka mar walba faragelintaa bannaankana waxaan u baahannahay in ay dib uga istaagto jubbaland intaa waxaan ku darayaa annaga isbeddel doon ahaan day 1 maalintii ugu horreysay ilaa hadda waxaan u qaylinaynaa war waxaan waa la wada leeyahay hala joojiyo miis ha la isugu yimaado ha la wada hadlo doorasho la wada leeyahay ha la qabto intiiba waa la diiday dhagaha laga furaysta waxaan sheegnay doorasho la wada leeyahay hadday dhici weydo doorasho la kale leeyahay inay dhici doonto waa dhacday caleema saar la wada leeyahay hadduu dhici waayo mid la kale leeyahay waa dhici sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo ragga kale la midka ah idinkoo kismaayo jooga ama kismaayo dhibaato inaad ka abuurtaan ha u imaanina waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed iyo shacabka jubbalandba u sheego wixii ka yimaada ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda jubbaland bay isku dirayaan sii kala fogeynayaan baasiin ku sii shubayaan maxaanku dhaha siyaasado 2020 ay rabaan inay u isticmaalaan waxaan u soo jeedinayaa nimankaas odayaasha saaxiibadaya ah hadday wanaag u imaanayaanna dariiqa wanaagga ha soo maraan
هذي ربان فوضنا شو بلان فوضى وما باحنا يمكن فيلم بيحيستها واحد كله صوهر واحد تاعي لباتن بعض صعوتان دورش لباتن هدي دورش هذا أحمد محمد سلان هل كان وقف دوبي آتر تاجرتان محمد فرماتنا دورش هذا سكالو قبسون دورا يدوم كو تاج تاجن وحمر تاجن بوافر سنو كلام دحين نقول دورا اللي يدك باللابي لكن وين لوصل لغدا شرعي يا نظام كقول لي دورا هل كهلا ديو ما هذا ما هو إذا بالتي دورش هذا دعيس ومركاتو كنا قوي ده مركا اللي دي ما حلالين ما بوجدين ما حلالين سوور بما هيسان تاسي وين تاو حان رأى شعب كريه شو بلارين الله الله يودي ياشيس النجا اسم بدل دور كعدان هالشعب كريه شو بلان اللي يرو يوضيال يصلاة دين يسياسيين جوده هي دي بدبا وانو يمادين وانا الله الله وحنا يرادين وحان ربنا إلا وضح الله صدح عفرتي بريء ودم بيس مركي دربية الله صوت عبت واقولانه وحان ندي وحبا كما قبنا إلا وضح الله برنسبالي مبدئيا إلا وضح الله واقول وحال لغو وضح الله يا سيد الله وضح الله يا ماشا لغو وضح الله وحل لغا هذا وحان موقتا ميدين كان لدي خيامين يي قولي دينا نوتبت ميسايدين كان يسكو دينا أنا عند خياميسان وافشلا تأرين تاسلا حان ربنا شعب كتب اللان إساقا إسكو فلان إنو وضح الله وحل استوحيس شيخ شريفنا وما باهنا حسن شيخنا وما باهنا كوة كلية دبو أردينا وما باهنا أرين تضيورة ده هي وحا كو سابسا تأذر فوضى نكي بالله باي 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 فوضى ده وحا بالله رنقه هل كتوغا بالله هو سيدي صاحب كي شيخ أي وزير دي هوشا قابل سنا يضد كلاو فرابضان كعلي يماش كوة إسبدل دون كو أحمر كو حيران أولودي دينك إسبائي مادا سيدكو كو إمانسا وحنا مركينا أن هذا الكي عن قصة أوروريو النجو وحنا ربنا ريتشو بلانو النبضة ريتشو بلانو ولا لا ريتشو بلانو جامعها إسايسة ريتشو بلان أنك على قريب سنين ريتشو بلان أو دور شيء وذا ليه هم ولا قبل صدا ريتشو بلان أو نقطة إن يجوا حلستان أريم هذا وكحوما هاي مركي ريتشو بلان حالة ده الله بعنا إن ريتشو بلان كوا ده الله وحين نقطة إن ضد يو كلا لقصو كريس الدقموي إن كلي يقبل لك على لغة يارو شعب كتب الله أن الحرمين واي شعب كتب الله أن بلغار ماها وصومالي وردن كوكوش أيقا ديغايا أيقا وضحالي أيقا محنكو إلا هذا هو شوض اللغة دبين لكن ما بحنا إن ضد يقبل لك على لغة كيار وحرمنا هذا الكيانين أنكوصا أورونا أنه وحنكو باقينا النبط iyo wada jir iyo jubalaan oo mideysan iyo in ay noqdaan waxaan wax wada leeyahay inay noqdaan marka la waxaan hoosta ka xariiqayna ree jubalaan ayaa u taala arinta jubalaan waa maasantii aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynayaashii iyo halka sharafta igu horeeyay oo tilmaamay waxa maanta halkan suuqaana keenay sida laga warqabo ma rabo inaan badiyo dhowr qodob baan rabaa inaan taabto anaga waxa karka naga keenay inaan soo fariisano miiriyaha maatan hadalana waxa naga keenay waxa weeye madaxweynihii hore oo aan aad iyo aad u ixtiraamayno mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo sheegtay in airport laga celiyay xamar isoo kismaayo soo socda madaxweynahaas ayaa wuxuu waxyaabihii uu ku doodiyay waxa kamid ahayd waxa aad noo dhibay oo reer Jubaland dhibay oo shacabkooda dhibay in uu isaga naftiisa iska hadlo oo in dhibaato loo geystay uu sheegto oo dibki uu ka gilgishu rabaa shacab intaas oo milyan ahna wuxuu rabaa inuu dhibaato iyo deelqaaf iyo xurmad darro u geysto rabaa respect is two way traffic madaxweyne marka dadka ixtiraamtaad ixtiraam helaysaad oo markaad sharci dokumentigaad haysato iyo xisbigaad sheegatay aad ummada ugu dhexdhexaad ugu noqotid baad ixtiraam helaysaa adigu markaad magacaad lahayd oo madaxweynenimo oo Soomaali aad soo xukumeysay aad ummada ku ixtiraamto baad ixtiraam helaysaa adiguna markaad waxa fiican iyo ummada u wanaagsan ee wax ummada ka khaldan aad kala garato I hope inaad kala garanayso in oday aad tahay sheekh aad tahay waliba dalka Soomaan maamulay waxa dadweynaha Soomaaliyeed oo Jubaland degan waxa u xun oo dhibaya markaad garatid badna waxa ku xun ku dhibaya la garanaya oo lagu ixtiraamaya madaxweyne anagu aad ku ixtiraamayo runtii dhamaanteen oo dhan waxa tiri maxaa la iga celiyay Kismaayo xaq baan u leeyahay inaan Kismaayo imaada tiri walaalow xaq baad u leedahay
inaad timaadid xaq miyaad u leedahay inaad kismaayo timaadid iyadoo kismaayo iskhilaafsan oo kismaayo dadkii shacabka ay kala tageen oo maamulkii kismaayo ka dhisnaa lagu kala tegey oo la boobay iyadoo lix bilood la qayrinayo leeyahay war waxaan iyo waxaan ka daayara leeyahay iyadoo laleeyahay waxa la dalbanaya ee wax aad u kooban yihiin oo leenahay walaalayaaloo miiskaa soo saara doorasho xori xalaal la gala leeyahay ayaa la maruuqsaday ilaahay wuxuuna farayaa ummadda iskhilaafaan oo walaalo meel wada joogo khilaaf aad ka dareentaan fa aslixuu baynahumaa nin culumo ahaa tahay weliba islaax baa lagaa rabaa siyaasadda iyo diinta marna waa isgalaan marna waa kala baxaan haddaad u malaysay in wax lagu khiyaamo un siyaasadda waxbaa lagu islaaxayaa siyaasadda madaxweyne adoo raalli ah islaax baan kaa rabnay annagu marka culubanimadaada la fiiriyo iyo magacaagii madaxweyne marka la fiiriyo madaxweynihii hore aad tahay waxaan kaa sugaynay islaax daatulbayn inaad ahda war raggiinaan walaalaha ahoo reer jubbaland maxaa ka cabanaysaan war madaxweynihii xukunka hayayo maxaad samaysay waxaa la rabaa in intaasoo dhan la isukaan keeno kadibna aad xalka gaarto markaad xal naga dhex weydo kadib baad go'aan qaadan lahayd ilaahay baan kugu dhaarshay adoona noo imaanin oo waxba na weydiinin inaad hadda warqad qorto xamadooba taageerto ood haddana mid kale qorto ood ahdo baarlamaanka baan aqoonsaday oo madaxweynihii waxaan aqoonsaday maxamedmadow baan aqoonsaday dhahdid oo haddana dhahd waxaan ka soo qayb gelayaa caleemasaarkii tidhaahdid war inaad ku tumanayso ummad shacab ah oo walaalaha miyaadan dareemayn miyaadan rajo ka qabin inaad beri ka tartanta meeshan miyaadan rajo ka qabin miyaadan jeclayn inaad xisbigaada la timaado jubbaland oo dhahda itaageera miyaadan rajo ka qabin miyaad rajo ka qabin inaad beri hor imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah shacabka soomaaliyeed adoo miiri hor fadhiyo la weydiin doono waxaasoo su'aal ah oo jawaab u baahan miyaadan intaas dareemi karin markaad naftaada saf waxaa laiga celiya safar aad tidhaahdo maxaa u socotaa maxaa doonaysaa maxaa kaa soo jira kismaayo maxaa raadinaysaa waxaan rabaa ardayaas waxaan kuu leeya waxay tahay inaad xisaabta si fiican isugu geysaan kaa rabaa oo nimanka walaalaha oo kula xisbiga ah ay kula taliyaan oo qofka markuu wax samaynaya waxaa la rabaa inuu dee xisaabtamo oo ka firiyo dhinaca fiican dhinaca xun waxaad ku daanducoonaysaa waxaad leedahay waxaan ma aqbalayno waxaad waddaan madaxweyne farmaajo iyo hebelow stop baad leedahay amar baad bixinaysaa mar waxaa leedahay jabhad baan ahaan jiray ma waxaan ku dhahnaa odoo madaxweynaha waxaan ku dhahnaa madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa qaab jabhadeed maan ku dhahnaa ceeb wey ma ku dhihi karno laakiin ficilada iyo waxa kaa soo baxayo wax kind of la dhihi karo waxaasoo kale waay waxaan kaa rabnaa waxaa weeye madaxweyne iyo inta la midka ah oo asaga la fikirka ah oo madaxweyne xasan sheekh uu u dambe uu u horeeyo oo ay kuwa badan oo daba socda ay jiraan waxaan leenahay war soomaali baa tiin soomaali baan nahay gobolkan waa la wada degan yahay wax khaldan baa ka dhacay war maslaxo gala oo dadka isu keena oo magaciinna iyo sharafkiinna iyo maamuuska dadku dhex leedihiin nooca fiican u adeegsada waxaan ka soo horjeednaa dowladda soomaaliyan ka soo horjeednaa shacab malaayiinan waa dardaraya maxay tahay markaad na dardaraysa annaga soo dad bani aadan oo adoo kale ma nihin soo deegaanka annagu ma lihin berima haddan naga lahayn waxaan ku leenahay waxay tahay an ku soo aruurinaya waxaa weeye gaabsada si tartiiba u gaabsada qaabkaad u dhaqmaysaan joojiya waxa aad wadaan joojiya ma doonayno in laga qayb galo wax la yidhaahdo caleemasaar caleemasaarna macno ma soo kordhinayo sida ay sheegeen walaalihii igu horreeyey laakiin waxa wax kordhinaya waxay tahay qiibaha qofka soomaaliga uu kuu leeyahay isweydii war 2 million oo qof baa degan jubbaland iyo intaanoo leadershipki ahaa joogta qiimo ma kula leyna annaga horta mays waraysatay markaad nin wax ka sheegayso aduu maxaa geed mowqifkee joogtaa adiga waxaad joogtaa mowqif ceeb ah baad joogtaa madaxweyne raalli ahow waxaan ku leenahay dalka mushkilad buu gelayaa dalku balaayuu aadayaa in la ii diido waa mushkilad weeye ma aqbali karno intaas intaad leedahay walaalo anna intaa kale nagu tumanin bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi caalamiin waxaan isugu nimi maanta mas-uuliyiinta madaxweynenimada jubbaland qaybo ka mid a iyo runtii musharaxiintii golihii badbaadada annagoo ka turjumaynaa shacabka reer jubbaland iyo aragtidooda iyo dareenkooda waxyaalaha ku soo kordhay saaxada jubbaland oon ognahay meesha ay soo martay
waxaa jira oo aan dareemaynaa niman siyaasiyiina oo runtii Soomaaliya ka soo qabtay xilal, qaarkoodna ay ahaayeen madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyneyaal, qaarkood wasiirro ka soo noqdeen, qaar baarlamaanka ka soo noqdeen, inay rabaan ayagoo ujeeddo kale halkan runtii siyaasadeed inay kubad uga dheelaan halkan banooni aan sax ahayn inay halkan ka ciyaaraan, ayagoo runtii ka turjumaya ama runtii dhibaataynaya hay-adaha sharciga federaalka ee Soomaaliya iyo dana markaa runtii 2020-ka ay kaleeyihiin. Taa waxaan u soo qaadanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo runtii hadlayay baan dhagaystay. Wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaala fara badan. Waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas runtii anigu xurmaynaya oo og waxa uu runtii soo maray. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Kismaayo, waxa weeye gobol ka mid a stateka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya gobol ka mid a weeye, maamul aqoonsiyahee baa ka jira oo la yidhaaho Jubbaland. Waxaa laga celiyey wasiiradii federaalka qaybo ka mid a ayaa halkan lagu xayiray oo la yidhi ma imaan kartaan. Waad ogtahay baan maleynaya, waad la socotay, xildhibaanaa laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan, kuwaa laga tarxiilay ood ogtahay sharci darro lagu tarxiilay. Waxaa laga celiyey generaallo ka mid a ciidanka Soomaaliya halkan laga celiyey. Waxaan ku weydiinayaa marka aad leedahay waa sharci darro in annagana la xanibo, waa run uma malaynaya personal adiga hadda wax lagu xanibo inay jirto. Maxaad uga hadli weyday? Miyayna sharci ahayn dastuuriya inaad ka hadasho ka muwaadin ahaan? Saad sheegtay kuwa lagu xadgudbay ee loo diiday iyagoo aan dembi lahayn halkan qaarna in laga dhoofiyo, qaarna la dhaho ma imaan kartaan, oo wasiirkii duulista hawada ugu dambeeyey aan ognahay ayadoo sabab la'aana. Su-aashaada aan ku weydiinayaa madaxweyne madaxweyne inaad ka soo jawaabto. Waxaan rabaa inaan dhaho meeshan isboilarnimo uma baahno. Saddex madaxweynaha ka jirta, qofkii Soomaaliya ee noo imaanaya ee annaga gacanta isku kaana saaraya ee dastuurka Jubbaland iyo waxyaalaha lagu khalday ka hadlaya, ama adigu ahow ama kuwo kale ha ahaada, annaga soo dhaweyninaa. Laakiin ma doonayno in baasiin lagu shubo shacabka Jubbaland oo dagaal laga rido oo runtii la dhibaateeyo oo wax runtii aan raalli ka ahayn la sameeyo oo halkan 2020 dowladda Soomaaliya lagaga waxeeyo, anagu ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin khaldan. Dadka reer Jubbaland arrinta aad uga digtoon yihiin, aad iyo aad baan runtii uga digtoonahay. Waxaan leeyahay marka Garowe, maamulka Puntland, madaxweynaha Siciid Deni iyo runtii madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, dad fara badan oo runtii isku sheega inay yihiin xisbiyada siyaasiga ama mucaaradka oo raba inay halkan u soo qaqaltaagaan oo ay burburiyaan nabadda halkan ka jirta, way dadka annaga isku diraan oo ay xabad isku kaana dhiibaan oo runtii aan runtii ay aad iyo aad runtii u sheegaan, aad baan runtii ugu xunahay hawshaas. Aad iyo aad yaanu wax u nahay. Waxaan codsanaynaa sharciga in la ilaaliyo, dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, inaan dadka la isku dirin, Kismaayo inaan laga dhiganin meel runtii lagaga duulo dowladnimadii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliya. Arrintaas waa ka digaynaa, ma yeelayno. Qofkii aan qofka walaalkaanna u imaanaya ee runtii halkan imanaya ee raba inuu dadkan dib u heshiisiin u sameeyo oo aan soo dhaweyn la runtii.